السلام عليكم وايضا سلام دمانتين ما انتو حايدين في السرايا فيلم جابانيز كوميدي او شعتر بدن وحان لغو مجعاوة فلاين كالاس اسكت تحدر اللي جانا سارة اذا ومات سنتين فيلم كو حكو بلابانا دور ليرادة سياكا كودو دوردان مركا سكول دحيد دقتا اصحاب ملاحان سيدو كلا ارديد سكول كويد دباتيان سيدو كلا وحالة دشي ايوتا ايما يومي أضيق عرورتان دلي ويل كانو كتحدرا سببتو أويل كانو حاواي نولوشي سهور مرفي عم بيجاري ساو وجعلي كريكيت إنو عيار مستقبلك لكن قبردان ساياكا ليرهدو انت بادن وحبر شادو مجعلو سيدو كالي سكول كمركي أرديد عياراين لما عيارتو هل معلم بنوني أقود عاي كدي معلم كوالدين تي ساياكا ووعاي وحكويري قبردين آنيق وحام بريكارو سببتو قبدينا وحوا بحنو سنتاي دكتور مانكوبي وانا اوجيسان سكل مجرتو هدا بوغادا مركي دنبه هويده دا سو وداي سيدو كلا ايكو ودد مرايو قبد لبسنا كسوهر بحو اي لبسكود اد وشيدين دملا اسكول كا وادلي دونتا قبدا مركي اسكول كي مادو اردايد وي ديباتين ايان نانا عستان تما دغاون اركا لكن قاستان سدحدان قبدود ادي ودفاع جيرين واي وا قبد في عنكو sidoo kale goonadii u gaabiyaan gabadha qatari ka dhigan way u labisaan makeup ay u mariyaan kala araga kadib groupkoodi ku soo dareen afar ay noqdeen waxayna la baxeen gaayaru inta badan marka aada looga cabsada iskoolka fooda iyo balaay ku bilaaban mar walba xafladii aadan sabar isla galaan sidoo kale meesha sigaar iyo qamr iyo balaayo imtixaanadana inta badan kuma guul dareystaan macallinka marka mistanishi مورا وحويري أردي ذان أردي وناكسان ماها تحانا ذان كوما قوليستان مالين تدنبا أيضو فصل كجوكتو سياكا معالين كي وحوكو قبتي باكت سيجارة وحكوير سيجار كان نمحو أها بس سياكا والدين تي ذا لو وعي كدب هو إذا دوحي ترقب دي ذا اسكول كاكا بورن وإذن بريا ميلك لي آدم ملاهن قلت كي نجاش أنا إذن كرالي جيلنايو سياكا هو إذا تسي أبريي سمعالمين تي كدب حيرة ذين gabadhaada hal bila fasaxayna macnaha aan iqaabnay sidoo kale markii soo laabato umba is arki doona hooyadeedii waqti la qaadanaysay markaa waxa lagu yiri imtixaanadaada aad ku galeed jaamacadda waa inaad diyaarsataa kadib macalin aa u wacay macalinkaana wuxuu ku yiri waxaan ku geenayaa iskuul yiraahda Sahiyo Gram School macalinkan subata wuxuu la yaabay gabadhan sayaka oo sidaan u labisan oo iskuul imaanayso waanu si wax ku yir adiga daarta wax ina baratid si fiican waa ina u labisataa wax barashadaada waa ina focus ka asartaa asi wanaagsan aa wax u diyaarsatid hadii kale waxa waa wax ma taraysaado haddana imtixaan ka qaada imtixaan laga qaaday gabadhaane 0 ay keentay waxay ka heshay malaha kan wax ku yir waxa ma u taqaanid saaxiibey macallinkii si uu da sheekaysanayeen go'aan waxay ku gaareen gabadhaan syllabus ka meesha hoose in looga soo bilaabo sababta waxa ma taqaano marka maalmaha kamida asxaabteedii meel maqaayad u soo raacday aydan waxay ku mashquulsanayd diyaarinta imtixaanadeeda iyo wixii loo soo diray asxaabteedana way ku taageereen kadib imtixaankii waxay keentay shan macallinkan wuxuu ku yiri waaw hadda caadi ma tihid sidaan ku sii wad waa guuleysanaysaa macallinkan marka ardayda aanan waxba aqoonin xataa uu dhiirigeliyaa si hadhow wax u taraan waa macalin aad u wanaagsan markuu wuxuu ku yiri haddii rabtid inaad baastid waa inaad dadaal dheeraad ah samaysid North iyo South inta isku jiraan gabadha xataa ma taqaan arintaas la yaab ma dhahda sayaka abeed wuxuu yiri aniga cram schoolka kama dhiibi karo gabadhan sababtoo ah waa qaali saas darteed waan ka joojinayaa hooyadeedna waxay go'aan ku gaartay inay xoog u shaqeyso ee gabadheeda ayda ka dhiibta iskoolka maalmaha kamida wiila iskoolka lagu qasbayo eriji la yiraahdo wiilkan inuu wax barto ma jecla waa sida sayaarka oo kale wiilkan marka lacag leeyin familkooda oo loo yaryaalo ka dhashay macnaha dad oo xuquuqda bini'aadamka u doodo intuu wax baran lahaa jeemo u ciyaaraa wiilkan marka wiilkan wuxuu go'aan ku gaaray inuu xoog wax u barto sidoo kale gabadhan sayaarka waxay tiri aniga waxaan rabaa hab qatar inaa wax ii bartid makeup-keyga wax yar aan ka soo fujinayaa kadib meeshaan saar saaraya midda kale
waxaa rabaa imtixaanka hadaan ku guuleysto ingiliishka aan boqolkiiba boqol aan keeno sabirkii yaraanta adiyaana tuseysaa diyaar sooma. Bis gabadhan waxay bilowday waxbarashada inay xoogga saarto, markii dambena boqolay keentay macalinkiina balantuu qaado ka soo baxay ee sabirkii yaraantiisu ardayda tusay. Ardaydan way ku qoqosleen. Gabadhan la yiraahdo Sayaka timi madowey ka dhigatay macalinkii Nishimura wuxuu ku yiri, adiga imtixaanka jaamacadda rabta amiya inaad ka qayb qaadid, haddaad ku guuleysatid aniga intaa dharka iska siibaa banaankaas kusoo dheelaya, macnaha kusoo neekinaya, fahmaysaa? Bis maalin maalimaha ka mid a waxay aragtay macalinkeeda Nishimura iyo Subata oo isla hadlayo. Kadib waxay ku wada sheekaysanayeen gabadhaas Sayaka la yiraahdo inay meeshan wax ka barato ma rabno, waa iska ceyrinaynaa, gabar fiican ma ah. Macalinkan la yiraahdo Subata wuxuu yiri, aniga gabadha Sayaka la yiraahdo kalsooni aan ku qabaa, waana gabar wax fahmaysa dhaqso markii wax la baro, anigana waxaan rabaa inaan natiijo fiican ii keento gabadhaas. Aabeedna wuxuu yiri, gabadheyda maadaama ay Karam iskuul baranayso, hadda gabar khatar oo lagu kalsoonaan karay noqotay. Macalinkii Subata wuxuu u wacay Sayaka hooyadeed, wuxuu ku yiri, gabadhaada Sayaka waxbarashadeeda aad u wanaagsan tahay, si fiicanayna wax u faantaa, marka waxaa rabaa imtixaanka jaamacadda soo dhow isbuuciba lix mar inay ka imaadaa ama maalintiiba lix jeer. Kadib waxay soo qaadatay lacag deena si isaga dhiibta iskuulkan Karam, waayo la-aantiis imtixaanka ma baasayso. Asxaabteedii marka cunto la wada cunaysay, laakiin ayada waxay ku mashquulsanayd imtixaanadeeda. Hal bil markii kasoo wareegatay gabadhan buugaagta akhrisaa lagu yiri, sidoo kale telefishinada wararka daabo. Saasay tahay gabadhan dadaalkeeda meeshii ka sii waday, laakiin timihii iska goysay. Kadib maalin maalimaha ka mid a ayadoo fasalka ku jirtay iska seexatay, macalinkii Nishimura timaha ka jiiday, markaasuu xafiiska ugu wacay waalidiinteeda. Marka Sayaka hooyadeed waxay tiri, gabadheedi sida hore ma aha, way isbedeshay. Midda kale wiilkii Reji oo iskuulka diidanaa asagana timihii uu soo madoobeystay. Waaw saaxib, timahaada maxaa u madoobeysay? aniga waxaa rabaa inaa imtixaanka ku baasa adiga ay dhiirigelisay imtixaanadiia bilowda mar. Wuxuuna ahaa imtixaankii ku galleed jaamacadda, sidoo kale natiijadii markii soo baxday boqolkiiba lixdan ay keentay, laakiin ayada boqolkiiba toddobaatana laga rabay si jaamacadda ugu biirto. Macalinka wuxuu ku yiri, hadda ka hor ma xasuusataa zero inaa keentay, haddana waa dadaashay, dhib ma lahan, jaamacaddana waa ka qaybgeli doontaa. Gabadhan Sayaka la yiraahdo imtixaankii markii gashay waxay ogaatay inay ku baastay oo jaamacadeed, waxayna ku biirtay jaamacadda la yiraahdo Kayo University. Macalinkeeda Subata u sheegtay aadu ugu farxay, wuxuu yiri, waxbarashadan ku baray kuma khasaarin, wuuna ooyey filimkan wuxuu ku dhammaanayaa. Macalinkii Nishimura oo qaaban waa asagaa yiri, gabadhan Sayaka haddii imtixaanka ku baasto aniga ardayda dhan ay arkaa anigoo qaaban, asxaabey laga saara, waana ku mahadsantiin daawashadeena.